soo arkaysaa ninka halka dad iyo iska lugaynaya anuu xil hore nimid subaxii salaadii subax kadib waad iman kartaa soo kale waxaad iman kartaa habeenkii kolba sida aad jeceshahay saaxiib ayaad meeshan u imanaysaa marka igula raaxaysa saaxiib yar meeshan jawiga macaan waxaynu ka nasanno buuqii iyo sawaxankii fara badnaaye magaalada tusaya jiim u gaara meeshan dadkuna ay ku jimaysadaan iyo goobta caruurta lagu ciyaarsiyo oo iyaduna bilaash ah السلام عليكم صاحبيال ملك سعدون كتوبتان صاحبيال مانتا مقالك نوك دوني مقالة ده هرين سوس مينجري مانتا وحن جوغا بير لغو نستو سيدو قلنا لغو تالقالي ان دادكو وقتي وناكسان كو قاتان هدي اي جمع سنيان هدي اي ربان ان يسكن نفسان سيدو قلنا وحي لاد اي كوبا لغو جمع سيدو هدو صاحبيال مقالك مانتا وحن ربا انا نحيال مهيمة نقلو داقو سيدو قلنا فرين حالكنا نوغا ديرو تد يوغا كشاقيا arimaha waxa weeyaan ku taluqa horumarinta deegaanka iyo degmooyinka haday tahay dhismihii haday tahay wadooyinkii waliba aad iyo aad waxa waan facaysa dawladaha hoose magaalooyinka waaweyn iyo xubin degmooyinka meel kasta ay yihiinba hadaba saaxiibayaal waxaan tusaynaa meesha wax yaala meel kasta iyo sida ay u dhisan tahay insha Allah binillah farintana iyo gaarsiya waxa weeyaan cid kasto horumarka dalkooga jecel aad iyo aad uma sadinaa in bilaabana saaxiibayaal marka hore saaxiibayaal subaxa hore goobtan hadda aan joogo waa goob halka aan ka deganahay waxa weeyaan dalkan hadda aan joogo gaar ahaan Istanbul waa meel u dhow marka waqtiyada aan firaaqada leeyahay ayaan wax sameeyaa inaan yara lugeeyo ambaan marmar jimicsi oo kale u yimaado marka beertani waa beer aad iyo aad u weyn soo kalena waxay leedahay saan horo soo sheegay meelaha lagu nasto waxay leedahay cafeteria laga shaaxaynayay waxyaalo fara badan bay leedahay marka cafeteriana waa intusayaa siduu u eegyahay insha allah waxaas oo dhan aad arkasaan waa beertii waa park weeyaan halkaasna waa cafeteria weeyaan dadku markaa goobtan oo kale way ku nastaan dadyoga qaarba u yimaada inay jawi wanaagsan ku qaataan sidoo kalena waxay leedahay meeshani meel lagu jimicsado sidoo kalena kubadda lagu ciyaaro imika halkan waxa iga dambeeya garoonkaas iga dambeeya garoonkaas waxa uu leeyahay meel waxa weeyaan loogu talagalay inay dhalinyartu ku ciyaarto welibana waxay leedahay beertani in ka badan 3 garoon garoonkii kubadda kipaasiska iyo mid loogu talagalay caruurta yaryar si ay ugu ciyaaraan waxa weeyaan kubadda qaybaha yar marka yaryarkii iyo waawankiis ma dhexgelayaan sidoo kalena waxaa la sameynayaa in qaab wanaagsan ay u ciyaaraan qolo walba jawi wanaagsanna ay qaataan sidoo kale waxaan tusi doonaa qaybaha kala duwan ee meeshan ay leedahay iminka yaryarkaasi saad arkasaan basketballba ciyaarayaan halkaanay soo dhaafan waa garoonkii si guudna beerta oo dhanna waa taas marka saaxiibayaal goobahan oo kale waa goobaha loogu talagalay in lagu nasto jawi wanaagsan baa lagu qaataa xaafad kasta iyo magaalo kastana waxa ay leedahay park amba xadiiqad yar amba beer yar oo loogu talagalay in ay dadku ku nastaan sidoo kale dadkeenna iyo dalkeennuba waxa jirta waxay yidhaahdaan dhulka danta guud
dhulka dhinta gudaha waxa laga wadaa inay soo dhaweeyo in loogu talagalay in meesha laga dhiso meel lagu nasto in loogu talagalay in loo isticmaali karo waxyaalaha dawladda ay u baahdo inay dhaqtar oo kale dhaqtar dawladeed haday tahay in station iyo xarumo gawaadhida iyo basasku ay ka dhigtaan meel mataqaanay dadka ay ka qaadaan waxyaalahaas dhinta guud loo gooyo iyo wax fara badan oo bulshada muhiim u leh marka beertan oo kale waa beerta dadweynaha ciidna kuma xadgudbi karto sidaa awgeed dadka ka dhaxaysa weyna ku wada nasanayaan waqti wanaagsan oo ay ku qaadanayaan baaxadda ay leegtahay in aad iyo aad bay u weyntahay saaxiibayaal saad arkaysaan imika halkaa dadii waa iska lugeynaya anu xilli horeyn imid subaxii salaadii subax kadib waad iman kartaa sidoo kale waxaad iman kartaa habeenkii kolba sida aad jeceshahay saaxiib ayaad meeshan u imanaysa marka igula raaxaysa saaxiibayaal meeshan jawiga macaan waxaana ka nasano buuqii iyo sawaxankii fara badnaaye magaalada aad iyo aad baan saaxiibayaal goobahan oo kale idinla jeclay inaad ku dalxiistaan amba ku nastaan jawi iyo waqti fiicanaad ku qaataan maskaxdiinna ay fresh u noqoto saaxiibayaal sidoo kale waxaan tusi doonaa barxadda iyo beertan qaybteeda dhexe ina mariya saaxiibayaal saaxiibayaal waxa ay leedahay barxaddu biyaha yar bay leedahay isha yar laha yarne quruxda badan leh sidoo kale halkan saaxiibayaal waxaa loogu talagalay haddee aan idin tuso xayawaanada si aanay dadka u dhexgelin amba aanay dadka u rabshin dadka jawi qaadanaya waxaa loogu talagalay xayawaanada yaraa inay halkan ku ciyaaraan si iyaguna mataqaanayay meel gaara loogu ilaaliyo sidoo kale kuraasaan aad aragtaan waa kuraasaan loogu talagalay inay ku nastaan dowladdaana samaysay waa loox iyo fadhi bay ka samaysayin jawi fiican ayay ku qaataan dadku saaxiibayaal goobahan oo kale sidoo kale waxa iga dambeeya halkaas oo goobta laga maamulo soo kalena waxa lahay masaajid iyo suuli waana mid aad iyo aad qurux badan saaxiibayaal meel kalena haddii aan ku qabanno barxadda saa markaad u eegto waxaad arkaysaan inay barxad aad iyo aad u weyn tahay saaxiibayaal waxayna qaadi kartaa in ka badan 30,000 oo qof meeshan haddaan joogaa laakiin waxaa loogu talagalay in meeshan ay noqoto meel si wanaagsan u habaysan oo cid walba iman karto marka dadyoogaa faraha badan leh qolo walba waqtigooga imaadaan si aanay jaam meeshan uga dhicin sidoo kale saaxiibayaal waxaan tusayaa jiim u gaara meeshan dadkuna ay ku jimicsadaan iyo goobta caruurta lagu ciyaarsiyo oo iyaduna bilaash ah mid mid baan iyadana idin dul geynayaa idamka ilaahay ina mariya saaxiibayaal saaxiibayaal halkan hadda aynu ku soconnaa waa beertii loogu talagalay bulshada sidoo kalena halkan hadda aan soo gaadhay waxa weeyaan goobtii caruurta ay ku ciyaartay saaxiibayaal dhammaan qalabkanay caruurta ku ciyaarto noocyiisa kala duwan hadday yihiin kuwii balastic ahaa hadday yihiin leexooyinkii hadday yihiin waxyaalaha faraha badan leh caruurta ku ciyaaraan intaba halkan way ka helayaan saad arkaysaa waxaa jira beero badan oo dadka laga kareeyo iyo dadyo fara badan sidoo kalena samaysta xadiiqad amba beer amba baarka dadka ka kareeyo caruurtuna ay ku ciyaarto laakiin halkan dowladda ayaa ka mas-uula dhulka danta guud sidoo kalena ka dhistay agabkan caruurta ku ciyaareen ee bilaashka ah haddaad aad iyo aad u fiirsataan qalabkan waxa dareemaysaan inuu qalab tayaley leeyahay sidoo kalena aad iyo aad ugu muhiim yahay bulshada iyo caruurta soo karaysa si mustaqbalkooga iyo wacyigoogu uu u koro sidoo kale saaxiibayaal halkaa waxaa iga muuqda qaybtii jimicsiga haddaan saa idin tuso qaybtaasaan iyadana idin geynaya saaxiibayaal idinka ilaahay ina mariya insha allah saaxiibayaal subaxa hore qofku marka uu soo kaco waxa uu samaystaa wax loo yaqaano qorshe qorshuhuna waxa uu ka kow yahay inay maalintaadu ay noqoto maalin
qurxoon sidoo kale aad ogtahay waxaad qabsanayso waxyaalaha ku muhiimka adigoo ku bilaabaya maalinka markaa salaad subax soo tukato dikrigii ilaahay qur-aankii iyo waxyaalaha qofka maskaxdiisa dejiya kadibna sameynaya waxa weeyaan wixii aad qoratay adigoo ilaahayna tala saaranaya si maalintaadaasi ay noqoto maalin barako badan salaadii subax soo tukatay jawi wanaagsan aad ku bilowday sidoo kalena waxyaalaha mutaqaanay kuriya maskaxda iyo ruuxdana haday tahay qur-aankii iyo haddii ay tahay waxa weeyaan in qofku waxyaalaha wan wanaagsan subaxa hore uu dhegaysto axaadiistii waxaasoo dhan waxay ka qayb qaataan in maalinkaasi uu noqdo maalin aad iyo aad u qurux badan saaxiibayaal marka maashaa allah beertan aynu si wanaagsan maanta ugu nasanaynaa haddaad doontaan hanidhaahdaba waanu ku dalxiisaynaa jawiga quruxda badan leh cadceedii waxa weeyaan xoogaa hadda iska soo baxbaxaysaa marka maashaa allah jawi aad iyo aad u qurux badan weyn runtii meelahan oo kale aad baan uga helaa dadka sameeyeyna kolley saa idiin muuqata waxay geliyeen juhdi badan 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 ay geliyeen ilaahay kharisiya sidoo kale saaxiibayaal innaguna dad yoga ka shaqeeya danta guud iyo dad yoga inta badan raba in dalkoogu horumaro inaynu dhiirigelino waynugu waajib sidoo kalena wixii aynu ka qaban karayno hadday tahay talo hadday tahay tusaale haddii ay tahay maal hadday tahay xoog iyo intii aad kari kartaba waad ku bixin kartaa dalkaaga iyo horumarkiisa iyo si guudba wax kastoo ku tacalluqa in bulshadu hay wax noqoto waxa weeyaan nebiga sallallahu alayhi wasallam wakiilaha waxa idinku khayr badan ka dadkiisa anfaca markaa saaxiibayaal muuqaalkeena maanta halkan aan kusoo gebagabeynayaa aad iyo aad ayaan idin salaamaya saaxiibayaal insha allah muuqaal noocan oo kale ah aan isagana idin soo duubi doonaa waxaan idin leeyahay intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga iyo safarkeena soo socda insha allah waxaan idin leeyahay is arag dambuuxiisa badan fi amaanati illah dhammaantiin assalaamu calaykum.